geesiga asagoo la jecel yahay dhintaa raad fog oo jiilasha asaga ka dambeeya ay ka sheekeen waa reebaa fuluguna meel kastana waa lagu caayaa asagoon la jeclayna waa dhintaa waxaan maqli jiray islaan fuli dhashay ma gablanta maa lihi jiray waa gablantahay waxaana gablay mintan geesiga dhashay runtii saas waaye suunuug waa isnaqiinay muddaan wada xiriiraynay dadka aan jeclahay dedicationkooda siday uga go-an tahay inay ula dagaalamaan khawaarijta oo ay dalku difaacaan dadka qaliilka ama farakutiliska oo dagaalka shabaab uu ka go-naa ayuu ahaa ninkaas wuxuu ahaa dadka lagu tilmaamo in dadkiisa uu nugul yahay cadowgana uu ku adag yahay nin ma ahayn ciil qab ah oo maxaa la yidhi rag waxaa u daran ciil kama baxa iyo caloosha isla ciyaar nin caloosha shaqaystaana ma ahayn nin cuqdad qabana ma ahayn oo nin si gobonnimana usoo koray si gobonnimana u dagaalamayay ayuu ahaa waa hubaa rag fara badan oo asaga la mid ah oo garaadi layska siiyey oo garaadaha wata inay wax ku dilaan ay wax ku cunaan ay wax ku dhacaan la mid ma ahayn duurka ayuu joogay meesha uu ku dhintana waad aragteen inteenaanu noo dhintay ee asagu iskuma dhiman allah u naxariisto annaga oo dhammaanteen iyo asaga iyo asxaabtiisa annagana wax nala gudboon hawsha meeshuu uuga tegay inaan ka sii wadno oo aysan gadaashiis guuldarra aysan imaanin cadowga la sheegay inuu dalkan nugleeyey ninaa waxaa laga sheegay wari aakhir ilaahay kuma cadaabaa la yidhi isagoo xoogaa sii socda cadaabtii la sheegayaba aniga geerida ay nugleyso yir haddaan dhiman lahayn horta yahay cadaabi lahaa horta cadowga dadka soomaaliyeed maanta soo haweysanaya oo badihiisa iyo dhulkiisa iyo daaganadu soo haweysanaya hadduu shabaab joogin nama soo haweysteen itoobiya dhul aan rabnaa hay leedahay saddex dowladood ayaa diris leh oo bad leh itoobiya jibuuti soomaaliya iyo eritrea labada kale waxay uga leexatay inuusan shabaab joogin oo argixisu joogin annaga waxay noo socodaa annaga ka badan kana taariikh fog intaba inaan qaybsannahay cadowna lagu qabanayana uu joogo horta kaas nagu soo biirinay siduu madaxweynuhu sheegay inaan wajahno oo aanan ku kala harin ayaa loo baahan yahay kii aan ishaynana asagana aanan cadow kale asagana aanan dib dhigan ayaa loo baahan yahay geesigu saan sheegay wuxuu og yahay sidiisaba geesiga wuxuu og yahay geeridu inaysan ceeb ahayn in sharaf darro loo dhintaa ceeb ah ninkaas sharafu ku dhintay ilaahay u naxariista annagauna dabadiis iyo wiilasha soomaaliyeed oo kaleeto goobtuu kasoo tegay ilaa hadda ku jooga ama sii jooga waxaan rajaynayaa in si geesinimona dalkooda u difaacdaan si sharaf leh ayaguna ay ku dhintaan khayr ayaan u rajaynaynaa caruurtiisana allaha cimri dheer allaha siiyo geerida aabahood ilaahay shartaha uga xijaabo allana ha barakeeyo nin geesiiha oday ha dhalay waa fir fiican yahay xaqudirir oo ahaa nin bakhtiga cuna ma ahayn annaga haddaan nahay dadka soomaaliyeed guud ahaan ama ciidanka soomaaliyeed nin weynaa ka baxay annagoo reer hiiraanana khaasatan geesiyaa naga baxay allah u naxariisto dabcan waqti badan lama haayo dad badana meeshan jooga ninkaas odagaa taariikhdiisa lagama sheegi karo laakiin soomaalida waxaa la yidhi si og ninkaas waa soo wacay hadda ka hor bilad geesiya waxaa usoo qoray jenaral biixi halay soo qaada nin kastaan ula tegay ninkaan bilgeesiga maama hala sii inta hala sii hala siiya yacnii problemka jira wuxuu yahay qofku wuxuu mudan yahay lagulama dhaqmaayo markuu dhinta keliya la sheegsheegaa war qofku markuu nool yahay wuxuu mudan yahay loo sameeyo maxaan sacgusle aan naqanaa wax been haysta asagana loo diidayo mararka qaarkood waxaa leedahay dalkan sidiisa waxaan ka dhalanaa ku qabsanaysa wallahi seriously waxaas leedahay waddankan cadaalad ma taalo qof wax mudan qof wuxuu mudan yahay lama siinayo shaqo loo rabay in loo diro libaaxa dawac loo diraa meeshay rabay dawac in loo diran libaaxa loo diraa uu libaaxu shaqo dawac ma qaban karo
ده وعدنا الشغل اللي بحمق بكرت رج جيسياشة أو عيدا ماذا كجرا أو بلد جيسيا مثلا أو شرفت مثلا حل مالها مناسب كا حل جيو يعني ده دانيرة أنا ما كنت لسه هرب لقى رجع كلا تنا حبت كل تلد هديت تنا يا الله بالمرن عن لدين